munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo gaasimay ayaa lagu taageerayay dib u doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho ka dhacday 15kii bishaan ee magaalada Muqdisho dib mar kale loogu doortay in uu dalka hoggaamiyo munaasabadda oo lagu qabtay degmada Kaxda ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka socotay maamulkii hore ee degmada odayaasha dhaqanka dhalinyarada iyo marti sharaf kale waxaana ugu horeen goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada kuwa u bogaadiyay dib u doorashada madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweynta iyo hambalyada madaxweynaheena madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud mudane madaxweyne jiro joog soo dhawow baan rin badan ku leenahay hambalyadii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena cusba waxaan rajaynaynaa oo uguna ducaynaynaa madaxweynaha cusub in Ilaahay uu u fududeeyo hawsha annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno oo madaxweynaha soo dhowow baan leenahay Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xilka lagu dhiibay inuu maartay uu kugu garab galo Ilaahay ku fududeeyo annagana sidaasaan kugu ducaynaynaa kuguna garab taagannahay annagoo iskugu soo baxnay dhammaan odayaasha iyo aqoonyahanada iyo nabadoonnada si toos ah inaan u taageerno oo aan wax gabasho lahayn mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay mudane madaxweyne kun jaar iyo kun jaar soo dhawow mar labaad ayaad ku guulaysatay waxaanu haddana heel iyo hooba ku garab taagannahay beednillaahi kariim mar saddexaad soo dhawow baan ku leenahay taageerada madaxweynaha cusub mar labaad soo noqday mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud taageeradiisana khaasatan aad ay ugu weyn tahay waana ku faraxsanahay 15kii bishaan ayaa ahayd markii doorasho lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho mar kale uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaana xilliga wixii ka dambeeyay dalka gudihiisa iyo dibaddaba lagu qabanayay munaasabado waaweyn kuwa oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku guuleystay in 4 sano ay soo socoto uu dalka hoggaamiyo Cabdulqaadir Fantastic warbaahinta qaranka Muqdisho